السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا داود البرنامج كابنديك الدوري ما يبرتنا دوري دعيارها تيوب ما أنت نوح نكوي قدونا حديقو سنة كلابكو سقالي طبعا كوبادة عكتي سقالة ما دا سمر كان يجريرا دا سيدو أي مقال دير كدياري سي كغانا حد ليسو إن إيادو حديقا سي نغن دونا ميد حسوس تودو أي نغاقو إيدونين صوبتو أوحي قرامو دا كوبادة عكتو يكسامين وحي إيهين وحيابو عالم كو إيدل أي كوهي سيان سلامر كانا ولي آن مرنا له المامي دون نادي كوبادة عكتا iyadu Barcelona xidiga uu ciyaari jiray David Villa oo kale ayaa ku jira xidiga waweyn Diego Forlan ayaa ku jira xidiga waweyn baan ku sheegi doonaa si rasmi ah sanadkii 2019 kubada cagta mar dambe iyagu ciyaarayaan ku arki doona xidigo dabcan xusuus weyn ku leh caalamka kubada cagta hadii aad ku cusubtay si share garee saaxiibada la wadaaga miimeena sadawda like inuu dhiri lisaan adban ma santiin nadii kubada cagta iyadu Barcelona xidigeedii wariyankii hore wadankii Spain wuxuu ka mid yahay xidigaha aanu ilmayn doono isla markaana kubadiisa saxarka iyo waliba kubadii ciyaari jiray dabcan in badan loo xiisi doono dabcan xidigahan waxay yihiin kuwa loo xiisay sababtoo ah tahay caalamka kubada cagta wuxuu ka sameeyeen wax yar maaha David Villa wuxuu ka mid ahaa xidigaha Sporting Xiqo ka soo baxay Real Zaragoza iyo soo maray Valencia iyo kaga dambeeyay Barcelona iyo tagay Atletico New York City iyo waliba kooxda Melbourne City Australia iyo waliba Vissel Kobe ee Japan oo samarkana ugu dambeeyay inuu saacad u sheegay inuu isaga tagayo wax badan caalamka kubada cagta ka soo baxay ninkan ayaa la tilmaamay naadiyada kala duwana isagu uu ciyaaray 640 kulan isagu uu soo ciyaaray 325 gool isagu soo dhaliyay sida jiradaas ay ku waramayso waxa soo idil xulka qaranka wadanka Spain ayaa tilmaamay isagu in 98 kulan uu ciyaaray 63 gool uu ugu dhaliyay waxa soo idilna waxa gudsanaya dhamaan 15 koob maaragtay ayuu ku guuleystay tartamada kala duwan oo isagu markaasii uu ciyaaray imma Ashley Cole markaan uu ka hadleyno Ashley Cole waa naqaanaa mid ka mid ah xidigaha caalamka kubada cagta wax badan laga garanayo Arsenal nadiyada kubada cagta Blues Chelsea Roma iyo waliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska xidig wax badan la yaqaano markaan aan u baahneen wax badan laga sheego dabcan kooxaha dhowr simar wayiisa dad amarka la fiiriyo Arsenal Crystal Palace Chelsea Derby County iyo waliba kooxaha kale ee Roma Los Angeles xitaa waa uu simaray oo wadanka Mareykanka hadaba ninkan ayaa la tilmaamay 688 kulan isagu inuu ciyaaray wayiisa 20 gool ayuu dhaliyay sidoo kale xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo 107 kulan isagu u saftay markana waxa la tilmaamay masiiradiisa ama wayiisa in 19 tartan ama tartan koob isagu ka qayb galay tartan maaragtay uu ku guuleystay 19 ka koob uu qaatay Diego Forlan waa taqaanan mid ka mid ah xidigihii si weyn loogu jecel Forlan cidan garanayn miya jirta Forlan ninkan waa waay Forlan ninkan jaalahaaba isaga ayaa keeno jaalay dabaldeg jaalal isu siyamiya jirin marka ninkan waa dhigan nin xusuus weyn ku leh caalamka kubada cagta 40 jirkan ayaa la tilmaamayaa isagoo gabi ahaanba inuu isaga baxay wayaha kubada cagta Manchester United Ingiriiska ayuu soo maray sidoo kale nadiyada kubada cagta Villarreal Atletico Madrid ayuu isagu soo maray iyo nadiyo kale oo kala duwan ayuu u ciyaaray ninkan caalamka kubada cagta xusuus gaar ah ku leh ayaa la tilmaamayaa isagu in dib marna ma aragtay aan la hilmaami doonin wixii uu ka sameeyay sidaas daraadeed waxa la leeyahay ninkan gabi ahaanba waa uu isaga dhamaaday caalamka kubada cagta nadiyadiisa isagu wuxuu u ciyaaray 582 kulan 220 gool ayuu u dhaliyay sidoo kale ninka Uruguay isagu u dhashay ayaa leeyahay xulkiisa qarankeena tartamo kala duwan isagu kala qayb galay 212 kulan isagu u ciyaaray 36 goolna waa u dhaliyay sidoo kale 8 koob ayuuna ku guuleystay dabcan makiinadii reer Jarmal makiinadii cajiibka ahayd Bayern Munich Bastian Schweinsteiger ninkan cajiibka Bastian Schweinsteiger cid kasta way garanaysaayo caalamka kubada cagta way isaga dhamaaday ninkan waxa leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa xidigihii dahabiga ee makiinadaha 2000 iyo markaasi 14kii u soo rogeliyay xulka qaranka wadanka Japan inuu ku guuleysto marka koobkii dunida ee Brazil lagu qabtay kooxa kala doonayo isagu u ciyaarayo Bayern Munich wadanka Jarmalka Manchester United oo Ingiriiska sidoo kale Chicago Fire oo wadankaasi Mareykanka hadaba ninkan ayaa la tilmaamay wayihiisu isagu wax badan in uu la sameeyo marka 663 kulan uu isagu la ciyaaray dhamaan naadiyadiisa 80 gool ayuu isagu dhaliyay sidoo kale ninka howlka qaranka wadanka Jarmalka oo la tilmaamay isagu 122 kulan isagu u saftay 24 gool isagu dhaliyay sidoo kale 26 ayuu isagu ku guuleystay marka la fiiriyo aba koobabkii iyo waliba waxyaaba kale uu ku markaasi isagu xulkiisa naadigiisa ula qaaday marka nadiyo kala duwan uu ciyaaray waa taariikh weyn kadib ninka markii uu ka tagay xulka qaranka wadanka Jarmalka xidig kale uu ku bajoojin karo sidiisoo kale maba la arago maba ku jiraba
Claudio Marquiso Marquiso طبعًا عد كسر ويجرانا إسا نكان كبد عقتي وجيبي هامبا جيبي سكر لما هذا عالم كبد عقتي الله يجرانا يو هذه كبد عقتي يوفنتوس إمبولي يولي بنادي كره وزند وسقو عياري جرو وحلولي هاي أفر بقول صدني شكرا يو عيار دما نادي ذي صدني سقال غوري سر وودري سدوا كره نكان يا لقو حسوسا دوانا استمر كأنا وحلولي هاي كنتني شكرا يو سقو عياريو سدوا كله شنقول يودري وهي سكبد عقتي تضوية تون قبل وكوجلست كامرونيس كسامولا توي سكون حكمي دي حديقة عالم كبدا عكت وحبدا لقى قرانيو طبعا نميت كمي دا كوة سوين يقول له يقانو نادي كبدا عكت برشلونة يحولو كي سقران كغدن كامرون يساقو سعياري سامولا توي أدبا له يقانا سامولا توي طبعا حكسو بلابني كريال مايوكا برشلونة حتى ريال مدريد يساقو سعياري سدوك نادي كبدا عكت بلوس جلسي يساقو عياري قدر يوسف كعيارة سدوا كله نديك بدعك إيفرتون سنبدوريا يقولي بقى نديك كونيا سوبر ودن كاس تركيا يوسف وعيارة أتلانتا سبور يقولي بقى كوهكرا إنجي روش نيجا روش كمركي وتجي طبعا صباح كاست توبرك الديارة بالجوجل إنجريو يشيس كي يكوجر تقد بدل لياب كله ما ركتي يشدي لياب كله وعجرة مكتاي شروطه بدن بيكوحري يعني حديقة غاركو دعو كله يعني قولالك هدو سن ما ركتي مكوبيري يكوه هذا وجهه رشروط دياب لبا جري جريو مركي إن شاء الله حلقة قاربة إنك قد يعرف ده شروطها الله ياب كله حديقة يكو حيران هذا بقى نادي كوبا دعكتها برشلونة حديقة وعياري جري تضاب بقول سدي تون كل يسوع نادي دي سوع ياري سدح بقول كنت نسقال قول يود اللي بقول يسوع لحية تون قول وعوية سدو كله لبي إلا بقى تن كوب يكو قول استويسة نكلي هذا مونتوليفو يا يسوع كم ده حديقة اللي قانيو نادي كارير ميلان يا اللي هي وعياري جري نك ويا كوبا دعكت وسكر دم هذا نك ويسوع يسوع شم بقول كل نسوع isagu nadiidiisa kala doona isagu ciyaaray 36 gool buu dhaliyay 38 kale isagu waa caawiyo ayaysa markaasii laba tartan ayuu ku guuleystay hadaba ninka kale ee la yiraahdo ee caanka ah ee weeriyahankii hore ee waddanka Argentina Lavartizi ayaa isagu gabi ahaanba isaga dhamaaday caalamka kubadda cagta 34 jir isagu ayuu garoomada isaga dhamaaday shinaha ayuu isagu ku soo gabagabeeyay oo isku xadhor ayuu soo ciyaaray nadiga Genoa iyo waliba nadiga Buenos Aires waddanka Argentina iyo Napoli iyo nadiga kala duwan isagu ciyaaray hadaba ninkan ayaa 479 kulan isagu ciyaaray 134 gol buu dhaliyay 113 kan waa caawiyay gabi ahaanba marka saas ayuu xidigaas isaga dhamayn sida Fernando Torres ninka loo yaqaan caalam kubada cagta xidigii hore ee kooxda kubada cagta Liverpool ninkana Liverpool waxa uu qabtay sidoo kale xulgiisa qaranka ayuu la shaqeeyay kooxda dhowr uu ciyaaray Fernando Torres El Nino ninkaas waa El Nino masalneyn ninkana ajeebka ayaa leeyahay Atletico Madrid Liverpool iyo waliba Blues Chelsea Milan iyo kooxaha kale ayuu isagu ciyaaray 714 kulan ayuu isagu saftay sidoo kale 215 markaasii gool ayuu dhaliyay sidoo kale 37 gool ayuu caawiyay koobiyo 1910 kulan iyo xulgiisa uu saftay 39 buu isagu dhaliyay koobiyo 10 kulan waa uu caawiyay yaya torre liiga hore kooxda kubada cagta ee iyadoo kooxda city wayis wax badan buu la soo shaqeeyay barcelona xitaa uu soo maray olympiacos iyo waliba kooxaha kala duwan buu u ciyaaray hadaba ninkan gabi ahaanba waxa leeyahay kabaha ayuu iska siibay markaan waxa noqonaysa waxa isagu dib gabi ahaanba mar dambe isagu u ciyaarayo inkastoo isagu uu sheegay inuu gabi ahaanba ka tagay caalamka kubada cagta haddana horyaalka wadanka shiinaha ayaa la arkay isagu in markaasii uu ku laabtay laakiin waxa leeyahay xidigihii caalamiga 2019 iyagu inay ka dhamaanayaan ayuuna ka mid yahay dabcan xidigahan lama hilmaami doono caalamka kubada cagta wax badan buu ka sameeyay ninkan 1900 kulan ayuu saftay 98 ayuu dhaliyay sidoo kale koobii 7 ya la tilmaamay inuu caawiyo xulkiisa 97 iyo isagu u saftay sidoo kale waxa la tilmaamay 19 gool isagu inuu dhaliyay Arjen Robben ayaa ka mid ah xidigii sida weyn loo yaqaan caalamka kubadda cagta wax badan ka sameeyay Robben markaad maqashaan Holland iyo Spain ciyaartii 5 iyo 5 ayaa soo xusuusanay sane hadaba wuxuu u ciyaaray dhammaan naadiyadiisa 602 kulan sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu ninkan Real Madrid ayuu soo maray iyo waliba naadiga kubadda cagta Borussia Chelsea Bayern sidoo kale 209 gool ayuu dhaliyay sidoo kale 100 iyo markaasii 106 goolna waa uu caawiyay xulkiisa ayuu 96 kulan isagu u saftay markaas oo 37 gool isagu dhaliyay 33 koob ayuu markaasii waayay xaqiijiyay sida ay ku warameysay jirradaas waddanka Spain xubinteeni waa nagaynta.